magaalada Hargeysa ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo taageero loogu muujinayay mayorka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiin Soltelko oo iminkana ah murashax u sharaxan mayornimada caasimadda mar kale, iyo murashax Yuusuf Kariix oo isaguna u sharaxan murashaxnimada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex. Munaasabaddan oo isugu jirtay mid casho iyo afur ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka hiliblayaasha ee Nafaqo, waxaana ay sheegeen inay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin mayorka caasimadda Hargeysa oo mar kale musharaxa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Nafaqo ee hiliblayaasha, waxaana uu yidhi: waxaan idinku bushaaraynayaa oo kale in saribadihii dhammaantood aynu hagaajisanayno, aynu dhisanayno, oo aynu maanta haysano dhaqaalahaynu ku dhisanaynayna oo aynu inagu isku tashanay inagoon cidna u baahnayn saribad kasta aynu bilaabayno. Codkayga isagaan siinayaa iskaashatada Nafaqana waxaan ka codsanayaa inay sidaa maanta igu raacaan, maadaama aan anigu dan u arkay dantii Nafaqana aan u arkay sidaa. Dhinaca kale, waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka Nafaqo, mas-uuliyiin ka tirsan ururka, iyo Suldaan Siciid Cabdi Hariye oo ka mid a madax dhaqameedka Soomaaliland. Waxay si isku mid ah u sheegeen inay taageero u hayaan mayorka caasimadda Hargeysa inuu mar kale soo noqdo. Waata maanta laynoo sheegay baarlamaanka iyo deegaanku intay inay isku lamaayihiin, maanta Cabdiraxmaan waxaa ku lamaan Yuusuf Kariix oo awalba xildhibaankeennii hore ahaa oo aad iyo aad inoola soo shaqeeyey, isagana maxaa tiraa codkeena waynu siinaynaa. Mayorka cusub waxa weeyaan waxaan ogeyn buu isagu ogi, waxaan ogeyn buu ogi, waxa weeyaan halkay maraysa ayuu ka sii hambaqaadayaa waxqabadkiisa uu qabtay ee muuqday ayuunbuu mid cusuba kalena ku daraya. Waxa weeyaan ma doonayno mid labaad oo cusub oo idinka shaqaysata muxuujintanayagaasi, cidkiina diyaar ma la tihiin. Waxaan hambalyaynayaa mayorkeennii caasimadda mudane Cabdiraxmaan Salteeko Cabdiraxmaan Caydiin iyo xildhibaan Kariix, waxaan leeyahay insha allah biidnillaahi tacaala gubol baan idin rajaynayna. Geestiisa waxay isaguna halkaasi ka hadlay murashax Yuusuf Kariix oo u sharaxan murashaxnimada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex. Haddii eebba ila qabto, waxaan u sharaxanahay golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanku waa sharci dejin, waxaa la yidhaahdaa wakiilada, golaha wakiilada macnaheedu waxa weeye dadkay ka wakiil yihiin, bulshada ayay ka wakiil yihiin. Waxaan taana ku darayaa oo aan hortiina ka ballan qaadayaa, haddii Ilaahay igaarsiiyo inaan noqdo wakiilka golaha baarlamaanka idiin jooga, waxaanu idinka codsanaynaa inaad nagu taageertaan codka. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mayorka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiin Soltelko oo mar kale ah musharax, waxaana uu mahadnaqay ururka Nafaqo oo mayorka taageero la hadla u muujiyey. Waxaan ku kalsoonahay in ururada bulshada ama iskaashatooyinka hiliblayda, caanalayda, khudradlayda, dadkaasoo dhan inaan insha allahu tacaala cod fiican ka heli doono. Anoo ku rajo weyn inaan noqon doono adeega idin shaqeeya mar labaad, oo inta uu idin baranayo aanay waqti idin ka qaadan. Waxaan filayaa inuu arrimaha bulshada, guddiga arrimaha bulshada idin geli doono, oo wixii wasaaradda xanaanada xoolaha inagaga xidhma uu isagu inoo dacwii doono. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, Wararka Bulsho, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom